faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo xubno ka tirsan al-shabaab ay ku soo qaadeen xerada xalana oo ku dhex taala garoonka diyaaradaha dacaade, sidoo kalena ah aagay degan yihiin ciidanka midowda afrika ee AMISOM. Raggan hubaysan ayaa la sheegay in garoonka ay ka soo weerareen dhanka Marina Gate iyagoo qarax la beegsaday kontarool yaalla halkaasi oo laga soo galo garoonka. Iska horimaad u dhexeeya kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka ayaa halkaasi ka dhacay, gaar ahaana xarunta eeyaha tababaran ee u shaqeeya sida askarta, kuwaasoo lagu baadho walxaha qarxa. Dhinaca kale, goob joogayaal kaaga dhowaa goobta uu dagaalkani ku dhex maray dhinacyada ayaa tilmaamay in xubnaha ka tirsanaa al-shabaab ee goobtan gudaha u soo galay tiradoodu ay gaadhayeen ilaa 2 ruux, waxaana muddo ku dhow saacad socday dagaalka weerarka iyo weerar celiska ah ee labadan dhinac halkaasi ku dhex marayay. Inkastoo aysan jirin wax hadal ah oo si toosa ay uga hadleen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkan oo dhaliyay shaki xooggan oo ku gadaaman sida loo soo abaabulay, islamarkaana weli ay kacsan tahay xaaladda goobtu, ayaa haddana taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu soo saaray qoraal uu ku sheegay in 2 ruux oo hubaysan isku dayeen inay gudaha u galaan xero ku dhow garoonka diyaaradaha aadan cadde ee Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka boolisku ay kaga hortageen albaabka Marina Gate, waxaana uu tilmaamay inay socdaan baaritaano islamarkaana warbaahinta ay u soo gudbinayaan sida ay wax u dhaceen. Ciidamada arrimaha ayaa wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan inay soo afjareen weerarkani saacadda ka hor lagu qaaday qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha, waxaana ay ku guuleysteen sida la sheegay in guud ahaanba weerarkii al-shabaab ay soo qaadeen lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale, wararka naga soo gaadhaya gudaha xarunta xalana ayaa ku waramaya in duulimaadyadii dalka iyo kuwii dibadda ee garoonka aadan cadda uu hakad galay, iyadoo dhanka kale xabadii ka socotay dhinaca afisyooni ay qabowday. Dagaalyahanadii wararka ku qaaday xarunta xalana ayaa lasoo sheegayaa in mid ka mid a la qabtay, islamarkaana kii kale la dilay, waxaana wararkii ugu dambeeyey halkaasi laga helayaa ay tilmaamayaan in hadda wax dagaal uusan halkaasi ka soconin. Al-shabaab ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaacisay in toogasho ay ka geysatay gudaha xarunta sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta u baahiya wararka al-shabaab. Si kastaba ahaatee, weerarkan kooxa ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab ay ku qaadeen goobahan oo ah kuwa muhiima islamarkaana aad loo ilaaliyo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu dalku ku jiro xaalad kala guur, islamarkaana dhowaan xarunta tandhada afisyooni loo diyaarinaya in lagu qabto doorashada 2 guddoon ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana weerarkani uu noqday mid hadalhayn fara badan ka dhaliyay baraha ay ku xidhaan bulshadu, iyagoo dadka inta ugu badan falanqaynayay sida ay suuragal ku noqotay in kooxo hubaysan oo ka tirsan al-shabaab ay gaadhaan halkaasi maadaama goobahaasi ay yaallaan tirada ugu badan ee barkontaroolada ay leeyihiin ciidamadu. Idaaros Magne, wararka laantaafka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.